inaan u socdaa guryaha tuugaya u socdaa se yeelaa intay aadan ilaaha la meel la aadgu wax ma dhacooyo laakiin cabsi buuxna habeen horti waa dadka muqdisho oo murugo kala sii gelaya xaafado ka mid ah magaalada ayuu barakac ka bilowday ilmahaygu barmoodo waa joogan mana ka baxay ilaahay hadduu idmo inaan waa ku dhimanayaa moogiyi meel aan uga baxo uga qaxamadin male yaa ii maqan haddaan baxo gaadiidka loo yaqaano caasiga iyo mooto bajaajta ayaa la arkayaa iyagoo wada joodariyo iyo alaabaha kale ee loogu isticmaalka badan yahay guriga dadka qaarkiis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababaha xaafadaha ay uga barakacayaan ay tahay in ay ku soo dul degeen ciidamo daacad u ah mucaaradka dalka taasi oo ay sheegeen in ay sababi karto dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa daacadda u ah mucaaradka aniga ilmahaygu barmoodo waa joogan mana ka baxay ilaahay hadduu idmo inaan waa ku dhimanayaa moogiyi meel aan uga baxo uga qaxamadin male yaa ii maqan haddaan baxo meel aan u ordo ma garan maayo marka ha laga tanasilo miiska wadahadalkana laysugu yimaado kursiga loo hanqal taagaya maatada baaba-eeday hantida baaba-eeday waxa baaba-aya nin u jeedaaho ma jiro walow farmaaja noo danayn qaaqlayaasha kale noo danayn cid shacabka u danaysa ma jirto marka waxaan leeyahay ha laga tanasilo ha laysu yimaado miiska wada hadalka laysku yimaado qabati intanka baxeen aaweega dinaqato ilmay baar waxay joon baar ay dhaafo ma gaari kari laamii ma gudbi kari ani inta waa nafa usoo degi ijaara usoo degi haddana dadkii waxaa lan soo kacaysa waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehan dadna joogaa la yidhi waa la qaxay ana waa iska soo baxay waxaa usoo qaxay maxama lama gabol haddii la dhigo ama joogi karaa lama nin ogtol yahay lama madaxweyne ma joogi karaa lyi allah waxa u maaqaa dowladda musuug haddii la yahay islaanka la barakicin wax ma haystaa wax la cuno hataa mala haysto waa la soo xamaalooyaa wixii la helaa la cunooyaa ilmo yaryaraa lahaayaa ilmo agoonaa lahaayaa ilaahay alaga cabsado waxaa ka bareena oo ka bareena hooyoynaanaha waa qaxoynaa waa u jeediin waxa qaxay dhibka noo keena waa idinka waa wiilasheeni waa raggeeni war ilaahay ka cabsado waa bil rabadaan xaaladda aaday u kacsan tahay qax aan caadi ahaynaa ka socdo waa arrin aad u xun hadda waa dadkii saddexaada hadda wadaa oo maanta inta aa ka daldalaayo oo aa kala geeyey qaarna ood weynaa geeyey kuwana madiino kuwaana madiino mar kale u wadaa mucaaradka waxaa lenahay dadkii waxaa lagu jiraa qax baa lagu jiraa bil ramadaan weeye dadka ha loo naxariisto madaxweyne farmaajo horta kow waxaan leeyahay in ow hadduu shaqay waa meesha ka soo baxo ay dadkii ka hooseeya ay baasha ku robeen nimankana waxaa leeyahay adigoo dowlad dhisana meesha taga dadkana qaxa laga daayo labaas qolaba intaasaan ugu baaqayaa dadka muqdishona nabaddaa la ilaalshaan leh dowlad soomaaliyeedaa dhisan dadka soomaaliyeed shalay maahan darannimaday ahaayeen waxaan ogahay haddii hadda maantay madaxweyne farmaajo uu baxo in uu dagaalka inaadnan heshiihayn oo madaxweynuhu hadduu idinka tago haddeertaan aadnan heshiihayn oo sii dagaalamaysaan oo hogaamo ku-xeedkii sidii camal aa u dagaalamaysaan oo aadna dagaalka joojayn oo hogaamo ku-xeedkii sidiisi camal aa isku qabsanaysaan oo madaxweyne hadda idinka tago aadna isdaynayn waxaan ku baaqi lahaa inay mucaaradka dagaalka joojiyaan waa degaan dega dabkaa ku nool nahay xalaa marka waxaana soo dul degay ciidamo cusub aana soo dul degeen oo waxaa xal sideed sac oo kale meelahaasa noo imaadeen ayaga cusub ee qoteen marka waa xaaladda saas waa hadda annaga niyo waa sii qaxayna alaabteen waaba kan waa noo sii raran tahaba magaalada muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa xaafado ka mid ah ka barakacay dadyow aad u fara badan oo aaday meel aysan ogeyn waxa uga horeeya baad iyo biyo shamis cabdi geedi warbaahinta city muqdisho